شاء الله ما شاء الله ما توقول لي سني ليش انا ادري تاقلنا وقول بلح تويدي سومالي يا واتن ويقول يا سني انت انا ابو دم ليس انت ابو دم ليس انت ما انت وين العلاج يا سني وانا وضعنا الى برع الى برع ما شاء الله ويقول يا سني الى برع انا waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jacayl qeyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamacada degmada Gurcel adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kala ah Dahabshiil Salaam Bank iyo Amal Bank adigoo wixii aad awoodo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda